Oye, bien. Asma
sẽ đi nhỉ? Ôn yêu bắt đầu lẻ này, ôn yêu bắt đầu tận chỗ sụp đi. Yeah, let me start.
ujeedadii emeed oo fur galbeed oo hana qaadi oo horumar injeed meeli la fadaay higsigii la fadaay injeed dadka oo ujeedada kale ku leewali ayna ayni barnaamijkaas burburiyaan fadaay ma fadaan walaati wani fadaane muwaadino hoy holki saw karto hawl helna qeyr hawl way tuna qeyr laakiin shacabki oo fur galbeed may sheegay afeed ii afgaab ii afdar ii afgaar ii af muslimka sheegay inuu sharifad sheegadan taageero radi shacabki madaxweynaha koonfur galbeed iliin macnaha moodin ilaan wal af shireys leelan ku sheegnaa
فعل قولاً وفعلاً لما ذبينه نحكم موجين يجيك انت نسقويني أمان باكم من ده مقالة ما يدوه هرمارك ديرتي جديتي دي يبور برسنايا مدحتوه لنسقويه أما مرت شرف الدين ينقويت ميل لفا ديدو مالله هاي المقالة دي زيرا زيرا هايتي جيك المدي تميسي يتر قبلي سعالي لما ندق ملوه قوي ميل يوجي فدان يميل هر قرن يميل هر سدان مالوايسن الحمد لله جديتي may botif mati golob ay ii hadii faaruq ay isku mid maah hoob golob ay walaal dhimaatreele ko fadhe hoob faaruq weena ma taas wax ka shifto guuto ko fadhe lan hadii walaal golob ay illam billaah botif jeeb faaruq ay isku mid ma nin naga daayan may balan baa hanya kan golob ka helay nin buunyan sembir hadii wal kastaba madin nusdeeran leedad nagnad gadiina hadan jiirgaanka dadan leedan aan tabjeel leeto may ba may soo biyaane oo shaqadii hadii nanaa magaalada baydhabo ama koonfur galbeed dhamaantii may taageersanna madaxweynaha koonfur galbeed kumaan waxa saaniyane ha inii marla maatan kan lagna oo haddana natiijadu meelo sadid deerkiyo hadda marahayta meel ningeysho marla maatan fiiriyana mar saddexada wili si fiirina fadan hadii la ikraarna haddii lamada askaran ka darna oo meel araays hormar ku leeyahay la fadhay jeerway marka aan ku qaadte kale ku wada lagu bilaabay jiraana haddii laakiin umay baa meel haddii bilaaw inuu nool ku bilaaw ma fadaano in horan soo noo fadaan in dib u naga ma fadaana ilaa may baa oo sarkii ka santa haddii aad min hore naga to hadda daasha dhisa ma buusha dhisa dherta may baa ka abdulli dana daasa amani bilaawdi afar sana qabil qabil manaskal الحمد لله شكر الله ولي ولي دولة كوفر قلبي ذا وين إلهي كما حسن لكن دولة كوفر قلبي ذا وين ولي لنا قبل يوم نتو دقم مدين لا حكم بها نظام كان يوم نتو وينا كان إسكهر نانتو يوصوب إلهي كما حدن لكن يوصوب ما يكالي باق إنجي دياني bulshu wal madoor dahay laakiin uu boqol kiiba 99 wani taageersanna in geeska la hadoorada laakiin walaagan balaa ilaahay wala balaawi sharifa si shaqada ani la hadoorado la hanay ya helmaanad koofar galbe Soomaaliya wali in ka baagane in hadooradan madaxweynaha hadda saaran shariifad si sheegada inni haddoo hadan banaan wanaaga tabanaa la samaynayo geenta rabitaa sugaas wali lana la ci war fadaw madaxumaay ku weydinay wujumaay ku weydinay dagaal ay ku weydinay wali lana nadaam halka raadiyo ilanka tartan fadaw lankii la haddoo fadaw nadaam ku weydiyo may una doornay hisaas isin may safaraana ilid doortan farmeen ditaano sin diyo hay maana
bulshada farmintiya xildhibaane la dhiibay xildhibaane go'aanka deere marka xildhibaaneyaal maysan leenaa walaalaysiin haqooba tag afarta sin inti hadda laha jari maamulka jari xildhibaane jari walaal la qobadayo iyo mayleraay madaxweynaha iyo maamulka qobada madu hooli u nuwadni isinka wadan isin madaxweynaha wadan qors isinka wadan hoggaanka shugahay ya marnama doordaasan ya farmintiya si faraay ana hooliti isin wadan isin ba hooli tii go'do naftiin seen dema tirant walaay da tirgo geeyni ma tirfadaay inta horumar ilaa ku sheeko ya tuba la qobadiyo iyo ku badan hortaga jirto bilahay diin may waha een hool bilaawtay yaan maalin wal bol ka tarmo meeli shalay ha ku tabni lanki roogi roogi he go'do meel ha ku bilaaw meel geeyni roogan inis feeri yada wadu inis yaasta way bay buu in isla feeri dumay ogaada seen wala qobadiyo matu wala ishaay la qobadiyo ni atana wala ka taraya ya fayle oo riidina inaga marka waa bu doorashii la ansiri muddat oo horbu wal ngwelne wal boor ngwelne ga meel raglas bi dadin ingili na suru meey madawayn fada ka reel wal bu soo tar inag lahay wal ustara doono no malaka si ma tugu soo wal bar naga ne boor wal antar oo wal naga ku si toran marka dad badan wala fadaan le koy doona bilid kiwel bina may buu farsamadu adeegsado ku qabiila ku seeyay an qabiil kan wal naga do reey qabiil je portugal nafgooy de madugo si uu wal kanaga meelun qabiil bille ay sida ya rey gabel gabel wal ku idiyo nagada lanki gabel gabel wal ku idiyo ha kale hado gabel gabel ani maamule gabel shee ne korsa arfa la ku shee hado ti gabel shee li arlaado ku mo uno madaka isla galan riyad uno na dad ki bershee dir fano gabel heel mano ku mo warano meel rabsho ku qatol fada li jeedida yeede ne fo qiima mi mule laakin meel bada warsade tan ku nahay ya ko hawshe barama gaatay timay la kashay wal badan oo dowladdu ku qofur dalbeed oo wax ku qabsan badan ha amar ka tan dabada ku dhin raashiya timam kulli lan jaha u sheegti at kaskasu inta sheegti dad awon dad iyo dabada ku tarar jirta dad laakin ka fiin digeeyni alxamdulillaah yaan arday oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe dugsi sare ani soo gabnay ku dhigay ka tarar wal badan ay ka bixay oo masiin ku deediyaan daraawishta degmooyinka laga deeday ma gelin badiidka la dagaalamayo dadka dhamaahan diinta kaga badal deeshayo degmada diisad iyo tan waajid bardaan duu rakab arada laga deeday tafaahay oo mashiin ku deeyay noobra ku qabta ma kaasiin ku deeyay ana mid iyo wala ka dalta maayo adduunada dacmiyo ku fiisahay oo dadku ku sheegay mashiin ku deeyay noobra ku qabta ومجزوه ليه في فقره دي من غير ما يقول لهم ما بقول تبلا مين بقول
كلمة من بابور تبلع عنو بلون ولا يصور اللي شيء ولا كلامك ولا اللي معطس نور شهر كامل ده هنبقى نسبسان عن فضاحي لكن ما نقول لك كده ما نسيه ده كورن وقل مدد نسيه ده كورن ده كي سوف جديد كنا دي دعاية كفيدي هو لبشي ولا كده ولا يوم الخوة والمعجزة واي ولا مياه واي ولا نقمير بلا كورن كورن مثلا عن مدد وفاسبوك وصيه ولا عدد او وقوان تقول كده يوم تجي نجينا ده كوي والكتاك إذا كنسيه نريكو انقوري انجي بي انجي كورمير dal kale ma hayo isku ku haado qoraadii la oo waqti sheelay roqnaa qor tani fasa dareer la tan garan ka injiin laakiin seeti iyo kaga maam mar ku jeedo maay ma kuma dhex tani fasa hadii isu maana adduun kuma ray wala deere orma bigee geedo kuma hayta tiib waan ka soo seeno kuma garan dadka afarmil afartu shawiliya rashidi madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya oo muddo bay lama bilowday bay ku ahaan dhimanta ina taawiyo lama bilowday bay wala tiray bay meel jiraan ma rais kulli suu kulli bay wala tiray bay yuu inta koodo insha Allah yar jee dabaan madin horey tii amay buu oo madlamaad oo maamul koonfurka tis doorasho ka dhigo markii amay buu oo gudoomiye baarlamaan la doorday ee madii madaxweyne ergaha doorlaasi ee hadoo meel baarlamaan ka helwana koonfurka baydin wal doorada madaxweyne doorlamay buu ee la kharajay dabaan taa si miraysa meel ha maray waqti badan la maray oo eedan aad yamay buu haya la maray dibaatooyin far badan may buu haya la maray horta meel ugaada sanay Soomaalida meel buu isku marku duun tii isku ugaada muhiim ah Soomaalida balanta may buu maraysa maamul gobolada far badan jiraan gobol badan jiraan walaasin ku duun tii isku ugaatan may buu haya ama isin isweey diidan ona Soomaalida may ku duun may buu isin isartan may buu haya muhiim ah walaa gudun may buu maraysa ilaahay may isin kuma naysa may buu gobol oo may buu khayraat far badan may buu halka helow ilaahay may isin kuma naysa may buu gobol may buu dir badan may buu halka taal oo daaqsiin iyo may buu maraysa abuur halka may buu halka helow iyo resource may buu haa oo may buu hadda leey haa may buu mustaqbalin may buu halka helow may buu yeli tii adduunyi may buu halka dagaalama may buu hayaabaas may buu hayaanka badan dabaan koonfurka madal dhisi ee horumar badan may buu madaxweynaha maamulka sarmuudka ka hayay may soo bay maray horumar badan may buu hayaa suubi horumarkaas may buu dhinaca siyaasadda haatoy dhinaca dhaqaalaha haatoy dhinaca may buu maraysa amaanka haatoy dhinaca may buu horumar la suubi dadka may raay may dadka iyo kuma maamul iyo mal raay garaha waartiye leere madalis madalis gala ma anta baad iska maray gaasay helan ko may buu ay diin gar le ay gar le yaan baad geeg may faan lan ka kartle in may buu kartle si may buu yelan baayn dama lan ka may buu oo haddadaali oo dadashay may buu kamar dhali in may buu mayr mayn baay may buu dadashay li sheeg may buu yelan baayn ilaahay may ay hoobis in la shukri waytan aleen may buu shukri asan lanka ma duus geeyay kuwa soobi wal dadala soobi oo ji toos isku soobi england mahadnaga ama in shukri may buu ahaayaa ilaahay may buu nafareen markaas ka baad yey may buu ilaahay wadiin alxamdulillah walaan ka sadin fuuti ee may buu ilaahay alxamdulillah markaas ka baad ilaahay laakiin bin aadan ki may buu wala soobi dadal soo ma baad shukri wayt ebit ka may raay sadin dabaatle ki jaraas ebit ka may buu may raay samay wal hadro le ki jaraas laakiin may muhiim yahay may buu english sheega oo ku walaal tar iyo walaal gal sheega may buu baan anta baa may amaanana waxa muddo sidii may buu amaanana Osmudus demad ya may boye la amane hebel fay la hay may wa am ilaahi de boro isbay hawsu jina amar shila na gir di jey hawsu na amar shila na rji okay aman amay ma so wal wal pakin ba nay no marka samay dare hebel may fay la hay may hebel si sa hay may mark may fay agla ga ma dilan ka dimad ama lan ka lan ka mati meel ku tabare ba hadde go may faana ki badal hadda nafsi meel lu teegni nafsi ye ingle fikir may boye yan baay daba madar sanaha inuu gudaha fikir ma inuu horan fikir may booyan baahay konfurka basis nuqti marhala adag yaan la maray dhibaatooyin far badan la maray geed aray ay tahay doonin dhamaanta may boowad hirinin ma dhays taas ay tahay boo maamul konfurka baad dadal baa may booya soo baraka baraka may boogay magar ma ku sugan kuwar mabtan dadal kan soo bi kuwar mabtan ama bi daan haato ama aafma haato ama barashiri haato
ama mai bo mai bo yo sijo te mai bo le de jo ha so din ka mai bo mai so mai da ba mai ya na so bi e na mai bo kon fur ga be o ge di fa ai te ama din so di fa ai ama wo di fa ai ama bo kor hotur mai bo di fa ai ama ba da ro di fa ai ama mai rais fur da ro ama din ama ama kur ka ro ga wa e na kon fur ga be dis te mai bo ha yo e na bo ru se ge mai bo so wa ai ama ge di ma na bo so wa ai Allah tau bari Allah kala be wa ai mai mai gelar so mai bawa ko pada bet mai na comfort bet ke mai bayar ya ko itu mana isa ar mai tawe be no shere mil juk di in mere ke kilo mai bori e mai bon sha du tu mai am sina be no shere da khof sha to sina en ola ma fer da fer ko khjeri Gek yo na mai bomer da ali au ke ske mai bo iu en mai bo yar nisin. O sta hagar bu sobi. O ha fo na bas kusat sobi. O da sta hamari. O war ba mai bomer az edim ke la ma amri le shagai. Ha fo mai bo sar gedir bu sobi. O sme bo aman gek mai bo tani barakari. Ida sme bo ding ro hore mai bo ding ding na amar shon wasu. Ha fat kast. O ma ga mero ke mai bo ha. Mer sar dik bu ris mai bo ya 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 bu sobi.